وقل القرش وذنقبيا قادو وادي قالي قري الرمس قود كان يري قادو وادي قالي قيلو عن ريركينا قادي قادو وادي قالي قصد دار قولا لفول قادو وادي قالي فقير غني اسمه قيل قادو وادي قالي قفلة درين كيل قبن قادو وادي قالي قربها جوغدون هولك قبن قادو وادي قالي كبر قلف اي قرون اقيال قادو وادي قالي قنقار غير كوتك هري قادو وادي قالي اسقنديري كان قوم مي قادو وادي قالي قاموس قعي وحكو قرن قادو وادي قال قيب ما هو اديقون قدين قادو وادي قالي حمنا قادي واسدا قف قلن قادو وادي قالي قندق فقرك يقوس رقيد قادو وادي قالي إنو قيبي أن لقو قنعين قادو وادي قالي هذا قاتي قيبتي بدنيد قادو وادي قالي إسكا قريق باكو قبساني قادو وادي قالي أفقشو شهون عذيقو قبن قادو وادي قال. بسم الله الحمد لله ثناء لله الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وحمانت أي شرافة إن ندنا وذا قوم موضوع كصابسا أمنية يوحيابها سامية ولا لالسن وكسونا هي نعمة إلهي وبحياء ويبديهين لكن ويكلواويه نعموينك إلهي بحياء وحوين إنه إسلام كسية نعمة الإسلام إيمانك إيه إسلام نعمة وحكسو حكت نعمة الأمن والأمان نعمة اللبعض ولا راضو إلى النبدجلية إيه أمان يشو سيدا دراديد أيا إلهي سبحانه وتعالى سوى أمنك قيمهيسا dadka baraya ayaa nabiyullaahi ibraahim carabkiisii waxa ilaahay quraanka ku yiri isagoo ilaahay bariyay nabi ibraahim alayhi salaatu wasalaam rabbi ij'al hada baladan aminan warzuq lahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir nabigaasi ilaahay buu bariyay subhanahu wa ta'ala ileen amniga ilaahay baa bixiyay markaasuu leeyahay rabbi ij'al hada baladan aminan ilaahu wadankan ka yeel mid nabadgeliya وسي وضعيه حليه ورزقه له من الثمرات إله أمن غذائنا كوارساقه رزق ونكسنا إله سبحانه وتعالى يمر كوارساق صوبتها والنبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام وجهه الرئيسي أمنك إيمانك أورطا إنتونا إيمانك شيئين وإلهي كبري أمنك لبا أمر رزق وكسه الرئيسي إن أمنك إنتونا رزق شيئين وأمنك شيئين لبا صوبت بعلماء كتل الماما صوبتها كوات وحدان حدي أمني وشرور رزقنا ويماد أيو كنعسي يسافر هذا أيه بتامرك وماشي نبتقلي تالو دقالنا وياله أرنت على بعده حلا يقفكوا هدو أمني أنو هيسن لكن دقاله وهيستون نلوش اسمه وناكسنان يسو ونبتقليو لعقتي يهانتي دي وهيستيكم معنا سادرات يتقفوا مركو أمني هلو رزقنا وبتامشاس ساسوك له وحاد يعاد وبتا إنه سر حسن وحليس يقول راحستو ولا ليال إلهي سبحانه وتعالى آدي بو أمديه سأقوم هذا الشيء ونبتقليه السيء كسو إلهي ليه أولم نمكن لهم حرما آمنا يوجب إليه ثمرات كل شيء الله داد كان ما نندجين بو إلهي لي حرم يميل آمنا أمروها الدنيا ملك السؤقي مادان وحي إلهي ليه سبحانه وتعالى إصغو نبينا عليه الصلاة والسلام لهذا ليه فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمه من جوع وآمنه من خوف dadku ilaahay meesha uu dajiyaha ku caabudaan ee ilaahay subxaanahu wa tacaala risq iyo arsaaqadna uu ku siiyey nabadgelye iyo amnina uu ku siiyey nabadgelyadu markaa bini aadamka oo dhan baa u baahan in naftoodu u nabad gasho oo xoolahoodu u nabad galaan oo diintoodu u nabad gasho oo awlaadooda u nabad gasho oo dhulkoodu nabadgelye ay helaan marka saawgeed ayaa nabiyadu ilaahay bari jireen nabi yuusuf calayhi salaatu wassalaam ayaa la hadlayay waalidiintiisa dadkoodiyo markaasuu leeyahay udkhuluu misra in shaa allahu aaminiin masar soo gala idinka oo nabadgelye amni ku sugan nabiyullaahi muusa calayhi salaatu wassalaam ayaa ilaahay subxaanahu watacaala inuu imtixaan ka qaado isku dayey ilahay baa imtixaamayey markaasuu ilahay ku yihi wa ana alka casaaka muusa ushaada tuur muuse ushii wuu tuuray فلما رآها تحدث موسى وحركي وشيو دقدقاقي سو كأنها جان مصير أدمودو نبي الله موسى مركو أركي لي وحن براني ولا مدبرا ولم يعقب دبر كوتشيدي وكوردي ديبو موسى إيجن إلهي بالله الله يا موسى أقبل موسى وش إيج
walaa takhaf innaka min alaaminiin nabadgelyo ama dadka nabadgalay baad ku jirtaay ha boqon walana walaalayaal saa awgeed ayaa ilaahay subxaanahu watacaala amniga dadka ugu mana sheegtay adduunyada oo dhanna waxay wakti iyo xoolo ku bixisaa si ay amnigeeda u ilaaliso waxaa ciidamada badan loo samaystaa hubka badan ee nuclearka loo samaystaa gantaalaha ridada dhexe loo samaystaa nin walba baa waxaad xun samaystaa markaad ku tiraahdo amnigeygaan ku ilaalinayaa baa layidhi marka infaaqa iyo lacagta ugu badan waxaa lagu bixiyaa sugidda amniga waddankaa lagu noolyahay saa daraaddeed dowladaha waxaa la gudboon amniga dadka inay ilaaliyaan bulshaduna amniga inay la ilaalisaa laga rabaa mar haddii amnigu yahay madlab liljamiic wax bini aadamkao dhan u baahan yahay waxyaabaha carqaladeeyana in laga ilaaliyo ayaa muhiima waxyaabaha khatarta ku ah waddankeena amniga waxaa kow ka ah daroogooyinka iyo maandooriyayaasha noocay doonaan ba ha noqdaan maandooriyuhu wuxuu qofka halis geliyaa caqligiisa waxaa inaga markaa inagu sii badan oo aad iyo halis inoogu ah oo inaan maandooriyana u haysan welibana maandooriye khatar ah geedka la ydhaha qaadka ee in fara badan oo bulshadeedana lagu ibtileeyey geedkaasi wuxuu halis ku yahay amniga bulshada amniga qoyska amniga dhaqaalaha amniga waddanka dhammaan halis buu ku yahay amniga qofka jaadka ka ganacsada halis ah waxaadaan siduu halis u noqon karaa kow jaadka oo la cunaa ninka cunaa jaadka horta naftiisii buu halis geliyey oo maandooriyuu siiyey naftiisana inuu ilaaliyay caqligiisana ayaa waajib ahaa markaa naftiisuu kusoo duulay akhiiranna inuu naftiisa dilo jaadkaasi dilo ayaa suurtagala markaa weli naftiisa kusoo duulo naftiisa halis geliyey wuxuu amnigiisa halis geliyey qoyskiisa qofka jaadka cunaa oo dabeedna qoyska markuu ninku soo qayluu jaadka aada uga soo dhargo laba arrimood baa ka dhalan karaa hadduu dhaqaale yar yahay inuu dhaqaalihii yaraa reerkan loogu talagalay u keeni waayo hadduu dhaqaale badan yahayna isagoo bedelan inuu gurigii yimaado jaadkii aad usoo cunay dabeedna dagaalla ayaa gurigiisa ka socda had iyo goor oo gurigaasi jaadka ninka cunaa ama dadka cunaa ay joogaan nabadgelya ma taalo caruurta iyo reerku had iyo goor ways haystaan wuxuu halis ku yahay qaadkaasi aynu inoo soo galaa ee dadkeeni lagu ibtileeyey dariiqa iyo maritaankiisa oo gawaarida qaadka soo qaadaa markay dariiqa soo marayaan waxaa lagu kaxeeyaa halka ugu sarreysa ama 200 baa lagu soo kaxeeyaa gaarigaasi xataa biraha controlka waa laga sii qaadaa markuu halkaa ka sii baxo waxa la wixii ka hor yimaado wuu maraa ama xoolo ama dad ha noqoto wuu jiraa sidaa daraaddeed dhimashada faraha badan ee waddooyinka ka dhacda ayuu sababaa oo amniga waddooyinku halis ku yahay wuxuu halis ku yahay amniga bulshada oo dadku markay jaadka waayaan ama dhalinyarta jaadka barataa waxay isku dayaan inay dariiqada istaagaan dadka dhacaan moobiladana ka qaataan ama dumarka ka dhacaan ciddii ay dhici karaan lacagtaasina meel kale lama geeyey daroogoynun baa la siistaa ila inankaa yara lacagtaa meelna kuma dharna kama iibsado wuxuu wax u samaynayaa inuu jaad iyo daroogo ku cuno daroogooyin buu ku cunaya markaa jaad buu cunaya markaa bulshadii suugta wax dhacda ee qorshaysan ayaa ka dhalata oo bulshada halis gelisa oo dadka hantidooda iyo moobiladooda iyo lacagtooda xataa heer bay gaadhaan haddii ka qaadi kari waa inay qofka dilaan oo dhimasho u geystaan ama dhaawac u geystaan wuxuu halis ku yahay cumuuman bulshada oo dhan jaadkaasi wuxuu halis ku yahay amni lqadaaga oo halis uu ku yahayo wuxuu keenayaa bini aadamka dadka qayle garsoorayaashii inay dadka laaluush ka qaataan si ay u qaylaan mushaharkoodii kuma filno jaadna kuma cuni karaan dabeedna ciddii doonayso uu xukumaa markuu cidduu doonayso uu xukumo ilan isaga ciddii jaadka u badisuu siinayahay waxaa ka dhasha ninkii xaqiisii laga qaaday xaq darra looga qaaday inuu dagaal isa soo qaado oo dabeedna dadkii isdilaan halkaana colaad ay ka dhalato walaalayaal amnigeenna inaynu ilaashanaa waa waajib waxyaabaha amnigeena burburinaya inaynu ka hortagnaa waa waajib waxaynu maanta halkan mahadnaq ballaadhan uga jeedinaynaa dowladda somalilan iyo cid kastoo soomaaliyeed oo bahalkaa go-aan ka qaadatay oo iska joojisay oo tiri bahalkaasi waa sunixna laga joojiyo aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa waxaanu halkaa ka muujinaynaa haddaanu nahay culimadii inaanu diyaar u nahay inaanu iska dhab taagno diyaarna u nahay inaanu la difaacno walaal xawaadista dhacda ee khatarta ah ee baabuurta shidaalka baabuurta kow buu ka yahay jaadku walaal culimadu ilaahay subxaanahu watacaala markuu qofka bini aadamka caqligiisa siiyey caqliga alla wuxuu ugu talagalay inuu ilaahayna ku caabudo bini aadamkuna kaga nabad galaan laakiin qofku markuu caqligiisa burburiyo isagoo maandooriye qaadanaya
weliba qaadku kow ka yahay una haysta wax xalaala qofkaasi wuxuu sameynaya intuu caqligiisii dilay kantaroolkii intuu ka lumo inuu dabeedna cidduu dili karana dilo wuxuu dhici karana dhaco wuxuu xumayn karana xumeeyo marka amniga oo halis galaana waa bulshada oo halis gasha iyo ummadda oo halis gasha waxaan leenahay ilaahay subxaanahu watacaala balada hay naga badbaadiyo dowladdan halis ka nabtaago sunta cagaaran ee dadka naftoodii iyo waddankoodii iyo reerahoodiiba halis gelisay amnigii halis ku ana aynu ka wada hortagno inagoo dhammaystiran inta ilaahay ku ibtilayna waxaanu ilaahay uga baryaynaa inuu ka gooyo inta ku fikiraysa inay cuntana inaynu u sheegno waa ruuxuuna waa waxaas waa waxaa maandooriyihii qofka bedelayay iska daa oo ha kusoo hameen aad cunto wajazaakum allahu khayr asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu